diriyad daahir haaji caalin oo kamid ah odayaasha iyo wax garadka gobolka togdheer ayaa bogaadiyay wax qabadka xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ku aadan mashruucda iyo maamul wanaaga laga sameeyay gobolada iyo degmooyinka Soomaaliland muddadii ay xukuumadu talada haysay waxana uu sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland ka difaacay eeday uga yimid gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u xid injineer Faisal Cali Xuseen Faisal Cali Waraabe waxa ka hadlaya hoggaaminta Muuse Biixi ee aad tiri hoggaaminta مدحوين منصبيح العبدي ما أنت كرسي قفولي مسكح يسوها كصبر قضي حفيز كشقاق رب فرق شقاق رب مركو فرق وافتي مبدري صومالي الله يقف قصة أو شقالة مدح صوتا بتو مقعي صو صدحان يلمبر كيسو صدحان كينا بود وحي شقاق رب كصوب حينا سيداس الاق بو قفل بل موبي لمبركي سي مغيسا صدخ اسكو جوجي انت سوركاي اوت اسكو دبا دحداي فرحان ادر هيبو غدوميه او غدغاي فرحان ادر هيبي اسغا سياسه بو سكو شقيريا صدق كبشو مركاي دباته قفل با سوخي مشهركي سو موبيلكي سو كهلا وا هوغامنت موسارنتاس موسا و خو كلو قبطي مدحوينو و خو كلو حفيزك قندراسية ده مسكح دي سيكا صابر قطي هرو بيجرين وهالك دلك اللغو هربارين ايوه مشروع قصد او دلك اللغو هربارين ايوه بايع مفترقين ترتم بوسة بيسر منفع او قوض هلال عدي قندراس كاكو قوليسة تقود دي ده حريرتي اي هايسو ايوم باهو شاد غاجسة كاسورا مسكح ده موسوكا صابر قطي dakada barbaraymka cusub ee farta laga jaray ee wushashki iyo qalab oo dhan loo keenay ee banaanka cad ahaa jirteena maskaxda buuse ka soo burqatay madaxweynaheenu isagaan ictiraaf haysanin isagaan dalku warshad lahayn afrika iyo aasiya madaxweynahaas madaxweyne ka karti badan oo ku dhacroon oo ka qabool badan afrikiya asiya kama dhal dalka doorasho ka soconaysa waxa lagu heshiyay doorashadu saddex xisbi qaran inay nabadgelyo iyagoo gacmo isku haysta ay ku dhamaato doorashada Muuse Juhdi badan buu galiyay kharash badan buu faragaliyay iyadaa Ilaahay mooyay inna caawin buu dhaliyay ku dhacis iyo kartidiisa in dawladdu hirgasho iyadoo COVID-19 iya abaarba in hayaan buu yiraahdo ku dhacda doorashadu waqtigii loo qondeeyay Faisal isagoo gudaha joogo aakhir al-cimriya ayuu ninka caynkaasa yiri farmaajad meel la joogta Faisalow saddexda xisbi qaran labada xisbi kale lixda gobol waxay ka sameeyeen mid walba xafiis xafiiska qofka ugu yimaada ayuun baa iska sharaxa adigu kaaga tuurtaad ku sidataa kolba gobol baad u qararaysa koox baad wadataa yaa sharaxayay uun baad leedahay wada dhuxuleedaas aad haysaa war ilaahay ka yaabo dadkana lugooyada ka daa khalaaqalka aad kula dhex shirto xukuumadana ka daa haddii taa ka joojin weydo dib lagu dulqaadan maayo hay'adaha sharciiga uu baa haddii aad gafto sharciiga ku marin doona marka ku qiimeeyay waxaan kugu qiimeeyay laba wado meel isku karoosto oo afar wado noqda yaa nu qurux badan oo dhan wanaagsan siisa laakiin hoosta ka waalan istaagay qofkii soo aqbaraba wadadu dhan ku hayaabuu yiri waxaas aad u socotaa kula lug abaar markuu raacaabiisa soo rogo haddana halkii uu saagaa wuxuu arkaa mid wada kala haya wuxuu yiraahdaa waxaas aad u socotaa ha kula lug horta adigu halkaas aad ku qiimeysanta waa kula lug kolka bare salis cid qabaraysa kula lug kolka kiiniya la qabaraya kula lug kolba xisbi la sheegaya kula lug khaliil barraa uraan tv ga qaranka somaliland magaalada burco